waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa taliyaha cusub waxaan ku bilaabantay waa cusub waxaan ku faraxsanahay maalinta aad ugu horeysay shaqada la wareegtay inaad furtay saldhigga waa beri laba saldhigoo kale kaxda yadeen ilaa ku harsan yihiin isla markaana aad dhagax dhigay aad ka qayb qaadatay dhagax dhigii xarunta cusub ee qaybaha cusub ee lagu koriyay xarunta CID-da waa ku mahadsannahay ummada shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed waxay ugu bishaaraynaysaa haddii ay ummadda soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda dan qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin ingiriiska iyo jarmalka iyo european unionka waana qayb ka mid ah muxuu ahaa programka GBB oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska aada baan ugu mahad celinaynaa waxaanan rajaynaynaa inay intan int kasii badan ayna muxuu ahaa nagu caawin doonaan waa mahadsantihiin.